magaalada buuhoodle ayaa la soo sheegay in maanta ay ka jirtay saasaan culadeed kadib markii dadka deegaanku ay sheegeen meelo ku dhow magaalada inay yimaadeen ciidamo ka tirsan Soomaaliland wariyeena Cabdi Axiis Aadan Jaamac ayaa warkan buuhoodle nooga soo diray magalada buuhoodana waxa laga dareemayaa saasaan colaadeed oo hor leh kadib markii ciidamada maamulka Soomaaliland ay habeenimadii xalay soo gaareen deegaanka Ceegaag sidoo kalena degeen meel u dhaxaysa Hurufadhi iyo magalada Ceegaag waxaana xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka ka hadlay saraakiisha difaaca gobolka Cayn waana ka noqon horneel Colonel Cabdi Fitaax Kiistiid oo ka hadlaya arrimahaasi dhaqdhaqaaqyada ciidan waxa keenay waa loo geeyay waxa weeyaan waa ciidanka kusoo duulay deegaanada aan dhaqanta dad badan aan lahayn dhaqsanaynay nabadgelyadana waa qaali waxaanu bulshadayada kula talinay oo ku wacyigelin jirnay oo kaga shaqayn jirnay nabadgelyo nabadgelyadiina maanta dadka aan jaarkan iyagaa lumiyey waxaan leeyahay waajibkayga marka qaadanayna ku baaqaya Soomaaliland haddaanay waxyaabaha ay wadaanay si degdeg ugu noqon talaabo sharci ah dalka qaada Soomaaliland waa inay kala baxaan ilaa iyo laamiga ilaa goobta ay joogaan dhinaca kale ciidamada difaaca gobolka Cayn ayaa ku qulqulaya jiido hore ee deegaanka Hurufadhi waxaana halkaas isku horfadhiya ciidamada difaaca iyo kuwa maamulka Soomaaliland iyadoo aanay suuragal tahay in xabadu afka ka baxdo maadaama laba ciidan halkaas isku horfadhiyaan duulaankan ciidamada taabacsan Soomaaliland ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay deegaanka Ceegaag ay gaareen afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Buuhoodle Cabdi Axiis Aadan Jaamac telefishka caalamiga kalsan buu hoolee.